kusoo dhawaada Soomaali Swiss iyo wariga wareysiga markaasii aanu markaa toddobaadkan kusoo qaadanayno waa fanaanka weyn ee Soomaaliyeed caanka Abdullah Weliye Volcano oo markaa jooga magaalada London ee waddanka Ingiriiska fanaan Abdullah Weliye ayaanu toddobaadkan ku wareysanayna barnaamijka fanka iyo suuganta iyadoo aanu kusoo qaadanayna heesihii ugu dambeeyay fanaanku markaa uu qaaday iyo kamid tahay heesta ekraan idilla يقولي بقى هيسا كجدون مروسكا هيسا كلو بدن ايا مركاسي كسو قادن دونا عبد الله ولي فلكانو كسو دوو صومالي سويس ادي ازايان او دوو هاي وانا ادي سلامي دمان شقالها اذا عدى عبد الله انت آنن هيسا هادن عصوب فراها بدن اات كاللوغا دبادا عاي اات سميسي دوانهان آنن قلين بل وحيرو تاريخ دادا عداد قدالو قلاوتو ان horta marka hore fanka aniga xilliyadii hore anaga yar ayaan ku soo ayaan fanka soo galay een xilligaas oo aan joogay degmada Xaradheere xilli inaan yar aanahay oo dugsiga hoose aan diganayay een ubax degmada ayaan ku jiray xilliyadaas markaas 5 sano amal ayaan jiray marka fankaygu halkaas buu ka soo bilaabtay degmadaas oo ah degmo si aad ah looga yaqaan fanka Soomaalida aad u xil dheer waa garta markaa Abdullahi marka heestii ugu horeysay ee marka adigu aad sameysay ama aad jecleed yaraantaadii aad marka ku heesi jirtay in wajira hees markaas waxaan qaadi jirnaa waxa kamid ah xilliyadaas oo xilliyadii dawladdu siyaad baray jirto gacanka heed xilliyadii markaas xilliga la dhigi jiray ee qabyaalada waa la aasay iyo hees noocaas ayaan qaadi jirnay haddana wax kaaga taabto hees liira waxa jirta daacuun oo aan ka ahay gobolada dhexo dhan isgaar ahaan degmada Xaradheere ayaan qaadi jirnay marka u baxayna oo aan ma taqaana xilligaas aan la koosanay waa garta marka hadii sidii loo qaadi jiray heesta hadaad wax yar na xasuuso qabyaaladii la say qabrigi ka toosto soo qaaday qorte waa qoon dilaaco nabadii qasay taladii ka qubato qudhaso ma waayaan daacuun qurmoonaha qaybinaya reer qura allahayow naga qabo kuwa soo qufaayo ku qaraabanayo midnimadu qaraar tahay ereydaas ayaa kamid aha waa hees aad u macan heesta marka kacaanka waa hees aad u qiimo badan cabdullaahi ow inkastoo aan heesahaada u gudbi doono haddana haddii aan ku weydiiyo su-aal la xiriirta fankii hore marka la fiiriyo heeso si wada jira loo qaado oo aad u laxan macan way ahayeen maxaa ugu wacan baas leedahay in heesaha sidaa ahaadaan hadda isbedelka fanki uu ku dhacay waxa ugu wacan inay heesihii hore macaadaan heesihii hore waxaa jirtay wadaninima jirtay waxaa jirtay muraal baa jiray oo fanaaniintu qabaan dowlad qaran baa jiray oo fangaraynaysa oo hanaan wanaagsan lagu wado wuxuu lahaa sumcad weyn buu fanka lahaa laakiin hadda waxaa moodaa in fankii dhamaay oo sida Soomaaliya ay u burburto u burburay oo qof kasta shandad sito qof kasta oo meeshuu rabo tagayo qofkuu rabo dhow rabo oo video isagoo oo qubaysanaya oo soo duubayo marka waxaa dhumay nidaamkii dowladnimada dhumay oo fanka oo lagu xakamay jiray ama jasuuro la mari jiray ninka fanaankaana markaas wuxuu lahaa sumcad qaaliya oo sida lagu arkaaba yareed bal ninka fanaanka ama qofka fanaanka sharaf iyo karaam ula qofka hadii liira qofkan fanaan weeye in radio ama tv laga arka maahane aanba si kale loo arki karin abdullahi waa qarankii dumay ayuu fankuna la dumay aad iyo aad iyo aad bulshada oo dhan baa leecday markii qaranku markaa meeshii ka baxay abdullahi hadii aan ku soo laabano heesahaadu aad bay u farabadan yihiin oo lama soo koobi karo balse heesihii ugu dambeeyay ayaan ku soo qaadanaynaa bal hadii tusaale ahaan aanu fiirino heesta satellite bal heesta wax yar oo kooban cidii sameysay mirahaheeda laxanka iyo muusiga intaba heesta satellite waxa sameeyay ni saaxiibkaya oo liira Balik Hurfe oo ku nool magaalada Nairobi laxankan waxaa saaray Jinne Shume muusigana waxaa tumay Mustafa Dafle
oo malabeeyaha muusiga looga yaqaan London aan aniga ayaana ku luuqadeena heestaasina waa hees oo qiso dhab ah waa hees ka timid marka qiso dhab ah marka qisada waxay rafmaan noo sheegi karaysaa hadii ay suurtagal tahay aan heesta waxay ku saabsan tahay qisooyin taxanaha silsilad oo aan aniga personalitygeyga ah marka heestaas waxay heeso badan ayay ku mataansan tahay oo aniga shaqsiyan ahaan dareen waxaan dareemayo ayay ka tarjumaysaa waa garta marka heestaasi aan satellite marka fanaanku uu leeyahay aniga ayay ka tarjumaysaa Cabdullaahi Weeliye Falkaano weeye ayaan marka dhageystayaasha u ciyaarayna Oh,
دغيستال انت يعني نوغو قدوينا عودك معان فنانكا عانكا سوماليات عبد الله وليه فالكانو هيستي ساتلايت ايا وحوي مركاسي دغيستاني سينا فنانكا عبد الله وليه ايا قدك تلفون كولي نوغو جراه تضبات كان وبرهامشكي عان كسو قادنين فنكا يسوغانتا يضو مرتو نوغي هاي عبد الله وليه فالكانو عبد الله هو هيستا ساتلايت مركا عانكا تقنو هيستا كلاي مركا عددوغو نودر دور بدل هاد محايتا ان هيست كلي ان طلبي وحي تهي هيس غابرير او ديسكي دالاي او ايدي لدهو ايا دوكسيغا مركي كبخده هاي سكولكا ايا وحان كو دها ما حجعيش هاي مركا بي تيري وحان جعل هاي انو نقودو معلم مركا ساري جامعاد هدا انت دغت معلمدا كبخده وحان كو سمينيا هيس وحبرشا هيست ليدا ايدل ما فهمت هيست ايدل هيست ايدل waa gartay marka hista idil liira kus ahista sayan rabaa inaa in door bido waxaan ahista mirihiisa sameey wiil yar oo dhalinyaro ah liira ahmed saciid laxankana waxa saaray in saaxibkay ugu qaaliga daahir abdul cali soo muusigana maxamed karam ayaa tumay aniguna waa kullu qadeynaya waa gartay marka in muusiga maxamed karam in laxankana waxa tii daahir abdul cali soo iyo mirihi in fanaanka ahmed saciid mira somahan marka saciid ahmed saciid abwaan ahmed saciid ayaa marka mira iska laha hadaba heestaas idil ayaa marka soo yaraynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee dhageysanaya radio ga kanaalka iyo barnaamijka Soomaali Swiss ee markaasi waxa weeye dhageysi wanaagsan heesti idil ee ku saabsaneed wax barashada
dhageystayaal aanu inta uga gudubno codka macaan ee halaasiga ah dhageyna soo gaaray Cabdullaahi Weli iyo Falcano oo markaasi noo qaadayay heesta waxa weeye la xiriirta waxbarashada oo markaa la yiraahdo idil loogu magacdaray gabar yar oo markaasi heestaasi loo sameeyay kadib markii ay dhameysatay waxbarashadeedii oo markaa uu eeg Cabdullaahi oo ma oran karayna heestaasi waxay ahayd abaalmarin abaalmarin weeye heestaas abaalmarin weeye aan ku abaalmarinayo oo gabadhaas waxbarashadeedii sida tooska u dhameysatay idil markaa macallimad weeye miyey aaminka mise wali macallimad weeye iskuul bay lambar ka dhigtaa waa macallimad weeye waa shaqadeeda hadda shaqadeeda ay bilaawday waa gartay Cabdullaahi oo heese kale oo fara badan baa qaadaa waxaa ka mid ah heesta Iran waxayna ka mid tahay heesaha aada looga daba dhacay oo aniga laftigaygu aan aada u dhageysto marka heesta taariikh yar hadday ay leedahay marka maxaa ugu wacan hees jecelnay taabaan filayaa heesaas Iran waxaa sameeyey nin saaxiibkay qaaligu ah Mahad Nuur Cola la yiraahdo wuxuuna u sameeyey xaaskiisa oo markaas uu guursanayay oo Iran la dhaho heesu marka ninka odaga saaxiibkay oo haddana muallifka ayaa sameystay una sameystay xaaskiisa Iran waa ka hees jecel oo micno badan xambaarsan haa qisadaba ku oo ku salaysan weyna isguursadeen waxaana ka qaaday Stockholm ayaan ka qaaday Ruskood Sweden Sweden marka heesta hees aad looga daba dhacay weeye maxaa ugu wacan baad is leedahay in bulshada inta leega ay daawadaan ama marka ay dhageystaan heesta Iran waxa ugu dalleed sidii habka heesta u samaysan tahay miraha dadku way ka helaan muusiga muusiga Mustafa Dafla ayaa tumay mirahana isla ninka ay ka turjumayso Mahad Nuur Colaad ayaa sameeyey laxankana waxaa isla u sameeyey isla Mustafa Dafla ayaa u sameeyey heesta Ikraan iyo fanaanka Soomaaliyeed Cabdullaahi Cabdi Wehli Falcano ayaanu markaa idin soo deynaynaa iyadoo aanu ku guda jirno barnaamijkii toddobaadka waraysiga fanaanka ku martida Cabdullaahi Cabdi Wehli weeye heesta Ikraan dhageysi wanaagsan shadana shadana kala wahani imma falla haybo sala shana tadi higa imma falla haybo sala shana tadi higa Kailale deligo, deraga, deraga.
فكذيك نحن أخطاء. استالنتا يا نقول قد بينا عدك معن عبد الله عبد الولي يولي بهستي مركزي عدلي سن سن إكرامنا عبد الله يو هذي أنا خصو لابتو هيس وحجرت ليرادو ضدارا ومركزي كم ده سلسلة ده هيس هذا مركا بل هيس هذا دوحي نقدر نقول لابتو إن هيس ضدارا وحسم يمره ده مساحبك أو ليرادو عبد الشيد سلل إن لحن كنا وح صاري حسين شريك عم عيار جعل موزيقنا واحد طمي اللي هذا مصطفى كرامة مصطفى كرامة هيسو مركة وهيسو سلسلة طبعا قصاب سن هيسيقا فنكا قصاب سن وانيقا قصايا مركة هيسا قفل غلا دردار ما يقولوا ليها وايقا درداراني دردكا جعليب كنيو دعاري عاشقا كدبول دغه دبنها غه فورين وهي تدارم وهي تدارم مركا عبد الله ان جعالك ما اورن كرنا سوين بو كو دعواي ما دبعا وي قفان جعل او ان جعل سومر و خوبو يها مال نولش بو وخ كم يقان وا غرتي مركا قفكي ادو اسو لخ شودن اسغا اقري لا عادي مركا دولي سو شاغشد لدا شاغشد او اغوانا هورا هورو ودحاي معناها دي ادنا ma is control kartid marka sheegayso waa wax adiga jirkaaga ka turjumaya marka qofasiyo u sii daaya aniga xagga suugaanta ayaan ku soo daaya sida abwaanada aan la shaqeeyo qisooyinkaana u dhisa marka systemka aan ku jirayaan heesaha u dhista aadiyad heesaha daldaran oo markaas ka mid ah heesaha markaasi aan dhabta jacaylka lagu tilmaamo oo heesaha sida rasmiga ugu turjuma jacaylka Abdullah Abdi Wali oo marka kuna saabsan qisadiisa ayaan weydiin soo deynina ee dhageysi wanaagsan heesti dardaaran iyo codka macaan Abdullah Abdi Wali Falqaano Time.
dhageystayaal inta ayaan ugu gudbaynaa heesii dardaaran ee markaasi qisada xambaarsaneed ee cabdullaahi cabdiweli uu markaasi noo qaaday oo toddobaadkan noogu martay barnaamijka fanka iyo suugaanta ee radio-ga kanaalka cabdullaahi cabdiweli waxa uu kala qaaday heesii fara badan oo markaasi jacayl waxaana markaa kamid ah heesta ka gudoon arska cabdullaahi hadii heesta aad wax yar oor bixinay naga siiso miraha iyo laxanka intaba yaala hesta ka gudoon arooska waxaa miraha iska leh bilig hufe nin saaxiibkay ah saaxiibkay isagana jinni ushumi oo laxanka iska leh muusigana waxaa saaray mustafa dafle ka gudoon arooska kolley waxa weeye turjumaad ma baana qof kasta oo soomaali wuu fahmayaa ma faham marka qisooyin dhaba oo tixanaa ayay kamid tahay marka kolley heesaha marka turjumaad uu bixinayo qofku waa in mataqaanaa turjumaadii baa waxay kumid tahay heesaha aan fariimaha hawada oo shimbiraha iyo bashqadaha isita aan saarayo wey marka toos ayay ugu tegaydaa qofka ay ku saydo marka shimbirin waxay ku fiican yihiin heesuhu waxay ku fiican yihiin markii dad la kicinayo ama wax la abaabulayo ama dagaal la gelayo bulshadu waxay isugu gudbiyaan raadiyaasha tv-yada iyo waxaas isugu gudbiyaan marka anig jacaylkayga wuxuu lamid yahay midkaas hawada ayaan marka u saarayaa qofka marka si toosa ayuu ugu tegayaa heesta oo la leeyahay kolley ka gudoon arooska waxaa umaleyhaa jacayl nagaaday ama ragaaday ama waqti dheer qaatay inuu yahay ayaan u arkaa aniga marka ka gudoon arooska dee waa qof la leeyahay meeshii ugu dambeyda laga joogo marka ka gudoon arooska waa gabagabadii meesha ugu dambeysay weeye meeshii ugu dambeysa waay waa finalka ugu dambeeya marka heesta ka gudoon arooska iyo dardaaran waxay ka mid tahay silsiladaha heesaha jacayl ee xaggaada iyo satellite iyo heesta la yidhaha asli berimo waxa dhan heesahaasoo dhan waa silsilada aniga iyo taxan personalitygeed may waa fanka waxaa la sheegaa heesuhu kuwa ugu muhiimsan ee dadkuna aada usoo jiitay inay yihiin kuwa ka turjuma jacaylka dhabta ah cabdullaahi cabdiweliye codkiisii macaanaa iyo weliba heesta ka gudoon arooska ee uu taariikhda dheer inaga siiyey dhegeystayaal dhegeysi wanaagsan Shabuya akhlaqiyo, namaswa du dalate, insha
duna roskaba marka abdullahi waxaan ku jiraa gabagabadii barnaamijka iyadoo markaasii heesahaada aan faraha badan ee aadka loo jecel yahay aanu ku guda jirno marka bal aan inta barnaamijka uu jiraa yaa salaam ilaahayd oo hawada marka ka salaamaysa horta waxaan salaamayaa marka ugu horeysa umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhamaan faamilkayga baan salaamayaa reer Cabdi Wuliye hooyada Xaliima Xasan Sheekow walaalahay xabad xabad uma soo koobi karo dhamaan dusha ayaan ka salaamayaa waxaan kula sameynayaa saaxiibaday ugu qaaliga ahaa oo lambar koob ka yahay Daahir Cabdulcali Suu Eglan Saalax Ladan Salaad saaxiibkay Bile Hurse Jinne Ushume qaalilada iyo odogeeda Liban Jigjiga waxaan kula salaamayaa Cabdirashiid Salal saaxiibkay iyo Cabduqaadir Roobo oo ah ragga fanka ii sameeya waxaan kula salaamayaa saaxiibkay Mahad Nuur Colaad iyo xaaskiisa Ikraan waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaashay ugu qaali ahaa Saare Maxamed Saare Shiin oo wadanka Talyaaniga joogta idil oo heysta u sameeyay waxbarashada idil yaray walaashay kaloo isla Birmo ayaan salaamayaa oo aad ugu qaali ah waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha idaacaddan maanta u wareysanaysa adiga gaar ahaan Cabdi Tooyo ayaan ku salaamayaa waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa aan isku maqalno bashbash iyo barwaaqo iyo nooli kulanta Cabdullaahi yow haddii aan ka dhex galo waa maalinta jacaylka 14ka Febraayo maxaad markaa ka oranaysaa maalinta jacaylka iyo qiimaha marka maalinta loo yeelay maalinta jacaylka kulli sida anagu aan qabno kulli waa maalin jacayl baan la yiri laakiin waxaan ugu gaabsanayaa lixurka hoose ee maalinta jacaylka ma garanayo aniga fanaan ahaan marka waxaan ka baqayaa in dadweynuhu qabsadaan oo maalinta jacaylka si kale ugu turjumaan Cabdi Tooyo waxa kale oo oran karaynaa jacaylku maalin kaliya ma ahan maalin buu jiraa jacaylku waa jiraa waa jiraa haddii aan jacayl jirin janna lama ahaadee haddii aan jacayl jirin adduunyada ma joogteen marka waa aad iyo aad Cabdullaahi Cabdi Wahliye fanaankeenii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdullaahi Falcaano oo markaasi todobaadkan noogu martay barnaamijka fanka iyo suugaanta ee radio-ga ka narkay Cabdullaahi yow heesta ugu dambeysa haddii aan soo qabano wareysiga aan kula yeelanayno waa heesta Tamashleyn heesta Tamashleyn marka waxay ka turjumaysaa Tamashleyn marka bal haddii wax yar aad gadaal ugu laabato heesta maxay ku timid heestan aaladan lagu wada shaqeeyo Facebook-ga ayaa ni saaxiibkay oo jooga magaalada South Africa ayaa ii soo galay wuxuu gaani yahay gabar aan 97 sano wada soconay ayaa waxa iga qaaday nin taajir ah oo lacag leh markuu uga qaaday hadda waxaan rabaa inaan fankaaga ku ciil baxo waa qisa dhabana miya qisa dhaba wey waxaan u tagay ninka daada yara fanaanka muallifka Axmed Saciid waxa ay rinay sheekadan ayaa dhacday oo ina sheekadan ka keentaa sidii rasmiga u tahay sheekadii marka sheekadaas laga sameeyay Tamashley waxa wey laxankana Daahir Cabdulcali Suu saaxiibka ayaa saaray muusigana waxa tumay Maxamed Karaam heesta marka Tamashley waa qisad dhab ah oo ka dhacday South Africa waa qisad dhab ah oo ka dhacday South Africa iyo ilhaanay talaabada tukuga sidii ruux tagoogaha ka jaban ayaad iga tagto iga raacday taajiraali fahantay aad iyo aad waa mirahayba ka turjumaysaa qisad dhab ah oo rasmi ah oo South Africa ka dhacday wey waa garta marka heesta markii la sameeyay oo la soo saaray hees aad u cajiib weey taageerayaal badan la heesada marka la eego hees wax tar yeelatay ma noqotay oo marka wiilkii tabanayay tabashadii wax muuga soo laabteen kulli waxa waa laga sugayaa heesta waxa waa turjumaadeedii rasmiga ah la bixiyay marka sidii oo isagu jeclaanaya ayaa sheekadu u socotaa inuu u soo laabato markal
هستي تمشلي مركاسي وحوي يعطكي معانا عبد الله عبد الوهلي فلكانو هاي أنو إذن هاي دقيسيال دقيسيون أحسن dhegeystayaal weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee radio kanaal K waxaan naga dhageysanaysaan muujadaha 99.3 MHz dhegeystayaal abdullahi abdullahi ayaa todobaadkan ugu martay barnaamijka fanka iyo suugaanta ee radio kanaal K iyadoo aan ku guda jirno barnaamijkeena ayaanu soo qabanaynaa iyadoo gabagabadu weeye heesta degmada xarar dheere oo waxa weeye
كوتا لا بدوين تهندية قال هان قبل كم مدوب هيستا عبد الله يو إن هذه وحير ربحنا نقصي جدا من حر ليري خصا بسنت هاي وحنا لا ده هاي أنا وكتري حمر هيستا وحوي وهيس وحوي شعيل حباسن ونيك مؤلف ك كل عدد صار نيك مؤلف ك وحسن سياد يا كل علي حر ليري أصقهم فرقوا بوقن أيو حر ليري هر أيو تجي سفر وقلي وتجي ماشوا قبل كتش على هذي قبل دي متقع الناس قصت أبو أصو كل عدوي بري بان كتش جي حمر أنا في سب ذكى بجاربة يا حمبارة حيفت بري إجلا مرة وحول ده حوا وراحوا وراه كوسي جرو حلا هر مرة تاع حر ليري ما تجي وحرم برواقع حكى تم مركا ده يحور العين تجوبتي طلهم وده حسنا كتشعل وأن حن يبان في ملقة إلى شو قبل في لدو ده حط لفلو كل بدنيا قبل حين هاي الإشة برح كحلي وكفر ما يأنا وكحول جعل هل كان جعل كأصيب نك المركا وأجرتي وهيس أدو قيمة بدن أدنا مركاسي إن كم النقطة هيسا حسوس تأكل بيراي دقيمة حر ديرة عبد الله هيسا يعني خصوصا قبل قبل إن برامجك اللي فانكا يسوعان ترى تطبات كان أدوغو مرتدى هيس راديو كان الكي حوالها وقال لي يا تاي أنا
dhageystayaalinta ayaa nagu soo gabagabeynaynaa waraysiga aanu la yeelanaynay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Cabdullaahi Cabdi Wahliye Falcano oo toddobaadkan noogu martay barnaamijka radio-ga kanaalka. dhageystayaalinta aanu dib u wada doonaa barnaamijka radio-ga kanaalka waa anigu Axmed Tooyo idinkay tagay sida ay nabadgelyo.